السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كولانتي وناكسن أصحابي ميلكستو التوكتان كسور دوادة برنامج كيني قلب نمو مانتوا مال النمو تلاذا تاريخ دون عيتاي سدح يوتوبانكا بيشا أغسطو سندكا لباكون أفري لباتن قضا بردو رايان برنامج كيدين كوكسو قد بن دونا وركي أغدن بيهي حي سدى قبل كبارك الدحيوان دين هيا أولادي ذا إيا إيران هالكي وحمر سينيان مرايكن كاي حلفاديسا يو اسرائيل يغونا هالكي وحو مرايان دمان وحي لغا قريشي كوين كي احن جبادها يو وركي لسكوري دي وان ادين هيا وعسو كالي برنامج كان ادين كوكسو كود بن دونا وزير كارمها دبادة مرايكن كا او ماتو تلادا كوسي جيدا قوال كباري قد حي حوتيين تا او وير رعو سبقا دي ايو ورر كالي هدبا انتا كوشرنا وحي ورر اي سو كرنا وان ادين لسعود سين دو سفاري رميد وحي كا عاونا يساينا ترير كاغا ايو صاحي بدا كونول دلال دورا aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxa kamida Kenya Somalia Uganda Djibouti Ethiopia Sudan South Sudan Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda xawaaladan waa online internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Dhammaan bulshada waxa la la socodsiinaya gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka trainka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa caruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. dhaqaatiir halka ka howlgashay howladanadu waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Real Money Transfer ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Real Money Transfer wixii faahfaahina booqolanta kugu dhowey IBS Bangi kulanti wanaagsan mar kale asxaabay meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo maanta oo talaada waan idinkugu soo gudbin doono qodobo muhiim ah oo ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intii aynu kala maqlayn haddaba wararka ka imanaya dhanka xuutiyiinta waxay sheegayaan in weeraro cusub ay halkaa ka dhaceen oo markaa xuutiyiintu ay qaadeen xalay waxaynu ogeyn in maaragtay xuutiyiintu ay sheegteen in lasoo weeraray oo diyaaradaha Mareykanka iyo kuwa Britain ay meel jasiirada oo ka tirsan gobolka Xudeyda weeraro ay ka dhaceen waxay ku hanjabeen iyaguna inay dhankooda weerarada ka aagudan doonaan oo ay arsan doonaan oo markaa iyagu aanay marnaba joojinaynin weerarada ay qaadayaan weerar kastoo lagu soo qaado haddaba saakay ayaa warar cusub soo kordheen oo ku saabsan xiisadda badda cas haddaba wararka waxaa la sheegayaa in laba weerar lagu qaaday markab kuwa xamuulka qaada oo marayay meel ku dhow deegaanka liraado Xudeyda hay-adda howlgallada ganacsiga badda ee waddanka Britain ayaa maanta oo talaadaha waxay sheegtay in lagu soo wargeliyay in markaa markab la weeraray oo markaa weerar u dhacay meel markaasi 63 mayl dhinaca badda koonfureed ka xigta magaalada Xudeyda ee Yemen haddaba shirkadda liraado Ambri ee dhinaca amniga badaha qaabilsan ee Britain ayaa sheegtay in weerarkaasi uu dhacay oo markaa la weeraray markab ganacsi laba qaraxna lagu sameeyay haddaba waxaa la sheegayaa 63 mayl meel u jirta galbeedka Xudeyda inuu weerarku ka dhacay inkastoo tafaasiil badan arrinta aan laga haynin waa tahay marka hay-addan Ingiriiska markay soo hadashooraadii kugu sheegay xuutina waa soo hadli doonaan Yaxya Sariic iyo raggiisa iyaguna soo hadli doonaan laakiin hadda iyagu hay-addu waxay leedahay tafaasiil badan ma hayno markabka in lasoo weeraray laba qarax labada qarax maxay yihiin ma gantaala ku dhacay ma diyaarad daroon ah ku dhacday ma markab baalki doon daroon ahaa ku dhacday xuutigu saddex qayb ay wax ku weeraraan qaybta koowaad waa diyaarada daroona qaybta labaad waa gantaalo qaybta saddexaadna waa doomo iyaguna daroona oo miinaysan oo nagta lagaaga gelinaayo marka ilaa hadda marka tafaasiishaas lama hayo wixii warar ay ku soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa
weli waxaan soo socda xiisadii gobolka bariga dhexe ee u dhaxaysay Iran iyo awlaadeeda oo dhinaca iyo macalinka weyn iyo xirtiisa iyo Israa'iil oo dhinaca kale hadaba labada qaybood halka ay wax u kala marayaan wararkii ugu dambeeyay waan idinayaa laakiin markan waxaan galayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa maanta oo talaado ah u qalab qaadanaya inuu tago qaar ka mid ah wadamada gobolka bariga dhexe si bal arinta waxa uu ka gali karo uu markaa ugala hadlo madaxda dalalkaas laba ujeeddo ayuu safarku daaran yahay ciyaal leeyahay ujeeddada koowaad in dalalka gobolka gaar ahaan kuwa carabta uu ka dhaadhiciyo inay culays saaraan Iran si ay markaa iyadii awlaadeeda uga baaqsadaan weerar keeni kara dagaal baaha oo ka dhaca gobolka bariga dhexe inay ku qaadaan Israa'iil qodobka labaad dardargelinta howlihii ku saabsanaa wadaxaajoodkii iyo xabad joojintii Gaza taasoo iyadana caqabado badan ay ku horgudban yihiin bal wixii isaguna uu ka qaban karo arrimaha inuu ka qabto ayaa la leeyahay haddaba marka aan idintu soo warbixinadii ugu dambeeyay sheekada laga qoray Aljazeera waxay leedahay websiteka la yiraahdo Axios ee kasoo baxa waddanka Mareykanka wuxuu qorayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken inuu aadi doono galabnimada maanta oo talaado ah gobolka bariga dhexe si markaa uu halkaa uga bilaabo booqasho uu ku mari doono dalalka Qatar, Masar iyo Israa'iil haddaba arrintani waxay la sheegayaa in ay markaa qayb ka tahay dadaalada Mareykanka uu ku doonayo in xiisadda gobolka lagu qaboojiyo joornaalka la yiraahdo Yadacood Axranood ee kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu sheegayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka inuu gaari doono Israa'iil galabnimada maanta ah booqasho uu uga sii gudbi doono qaybo ka mid ah gobolka sida Qatar iyo Masar haddaba joornaalka Axios wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Mareykan ayaana ku shuuciganay iyo kuwa Israa'iiliyiina in wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken uu markaasi la hadli doono wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant isagoo markaa kala hadlay jimcihii la soo dhaafay ayuu la hadlay wuxuuna kala hadlay arrinta ku saabsan xiisadda gobolka bariga dhexe oo xaaladeedu ay kacsan tahay waataay marka Mareykanka wasiirka arrimaha dibadda hadda ka hor waxaa la arkay sheeko laga qoray wasiirka arrimaha dibadda inta safar uu ku tagay mid uu ku guuleystay malaaliyada gobolka bariga dhexe tan iyo markii Israa'iil la weeraray sheekada marka waxa leeyahay ninkanu waxba meesha kuma soo waxba kama keeno Mareykankuna waa u diraan ninkanna waa soo feerfeeriyaa waa iska soo laabtaa Israa'iil isma bedesho xaalkii gobolka waxba iskama bedelaan marka waxaa leeyahay wasiirada arrimaha dibadda khubaradu waxay leeyihiin meesha ay ku laalaabtaan waa inay natiijo ka keenaan ama inaysan ku soo laaban siyaasad ahaan waa saas laakiin ninkan waa iska soo laabanoo iska soo laabana ninkan waxay leeyihiin khubarada qaar ninkan horu u sheegay maalinkii weerarku dhacay 7 Oktoobar isla maalinkii ku xigay wuxuu tegay Israa'iil sanadkii hore isagoo ku faanaya ole aniga yahuudiyaan ahay sidaasa meesha u imid waa ay dhibaysaa waxa meesha ka dhacaya marka ninka waxaa loo arkaa leeyahay nin Mareykan aan ahayn oo yahuudi ah oo xataa yahuudnimadiisi Mareykan hadduu ku qarsan lahaa dhib ma lahaateen waa yahuudda Mareykanka degan marka ninkan marka waxa leeyahay safar kasta uu galo wax natiijaa uu halkaa ka keena ma jiraan haddaba waxaa loo soo socdaa wararkii ugu waaweynaa ee gobolka halka la kala marayo midi isu afeysadkii sheekadaasu adduunka dhan baa isha ku haya annagana waa ku haynaa wixii soo kordhay iyo wixii itaaynu kala maqneyn ayaan idiin wadaa wararkii kusoo kordhay sheekadaas laakiin waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayisiisa waxaa dhammaanba bulshada reer UK rag iyo dumarba lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee keerka fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad dad ayaa habeenkii oo dhan shaqeyn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya xaruntaasi Sana Carers waxaa kale oo ay dadka ugu talagashay in ay dadku la shaqeynayaan dadka markaasi baahida gaarka qaba oo ay guryahooda kula shaqeynayaan laakiin arrinta la yaab kale wanaagsan waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqeynaya hay'ad u dhaxeynaysa aanay jirin taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisi oo buuxdo inuu qaadanayo la xiriir faahfaahin dheeraad si aad u heshid www.sanacareris.com waxaan ay gasho soo group waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn qurux badan waa dalka Finland dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah sanad kastaana waxaad helaysaa
todobaad lacag lahaan ah chief quraa iyo waliba jimicsi soona hol sports goob lagu ordo iyo dabaal dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadino takhaatiir heer sare ah oo waliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhaweyn heer sare ah waxa intaas ku sii dheer gaari bilaash ah oo ka soo qaada airbotka booqo website-keena oo nagala soo xiriir taleefanka maamulka sare ee macadka Beacon International Academy ayaa ugu baaqay guud ahaan ba waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha sida magaalada madaxda Muqdisho iyo goboladaba in loo hayo fursad ubadkooda waxbarashada kor loogu qaadayo maamulka sare ee macadkani wuxuu ku talagalay in ubadka waxbarashada kor loo qaado si ay ula saan qaadanay fursad fiican ugu noqoto helitaanka jaamacadaha caalamiga ee magaca leh ee waaweyn ee dunida ku yaala Beacon International Academy wuxuu ku talagalay GCSE-da caalamiga iyo waliba manhajka caalamiga ardayda in wax lagu baro ayadoo laga faa'iideysanayo macallimiinta aqoonta sare leh iyo waayarnimada iyo kartida ee macadkan ugu diyaariyo uguna talagalay ardayda gudaha. Haddaba, ayadoo fursadan ay ka faa'iideysanayaan waalidiinta, ayaa maamulka sare ee macadka Beacon International Academy wuxuu waalidiinta ugu baaqayaa sida ugu fudud ee ugu dhaqsiyaha badan inay ardayda u diiwaangeliyaan si aan waqti u lumin oo ay markaa adduunka kale ula saan qaadaan. Waxay fursad siinaysaa wiilal iyo gabdho maanta aan haysan fursadaas ee ka faa'iideysta baaqa macadka sare ee caalamiga Beacon International Academy. Waxaan mar kale asxaabay meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena galabnimo maanta oo talaada waxaanu maraynaa qaybihi ugu dambeeyay ee barnaamijka waxaanu qaybta ku faahfaahinaynaa maxaa ka soo kordhay xiisadii ka taagnayd gobolka bariga dhexe ee u dhaxaysay labada qaybood Iran iyo awlaadeeda oo dhinaca macallinka weyn iyo xulufadiisa iyo Israa'iil oo dhanka kale hadaba sheekadu marka halkaasay marka loo maraysay in maartay la isu midii afaysanayo xaalku qolo walba waxbay habaysatay difaaca gasha Israa'iil dhulka hoosiisa maartay isbitaal ka sameeyaynaysay waa ka halkaasaa sheeko noo maraysay marka maanta waxa soo kordhay Israa'iil marka waxay bilaawday inay iyaduna warkan nafta looga qaaday miidiya waxaa lagu cabsaynaa miidiyihii mugta waa soo soconaa agaas mid aan ku dhigno nimankii iyaguna sheekadii fahmeen laakiin qubaradu waxay leeyeen yahuudi iyaguna waxay fahmeen aqligii Iran iyo awlaadeeda iyaguna waxay leeyeen waxay bilaabeen hanjabaado kale in iyaguna miidiyaha mariyaan sheekadaas markaa ma hanjabaada sheekada ku dhamaan doonta mise baasha waa la isaga dhabayn doonaa inkastoo xalay Mareykanka barnaamijkii aan soo qaatay saakii aan kaga hadlay in maaratay Mareykanku ay yiraahdeen toddobaadkan gudihiisu dhacay doona weerarka laakiin ma garanayno maalintii tahay laakiin waxa muuqata leeyahay arintaasu inay qayb ka tahay dadaal kasta oo nabadeed oo la doonayay Iran in lagu qanciyo in meesha uu ka baxay maadaama Mareykanku uu qos taagay uu yiri waa weerarku waa dhacaya laakiin Iran marka hawsha marka halka marayso Israa'iil ayaa war soo saartay iyaduna maanta waxa leedahay Israa'iil waxay tiri Aljazeera waxay qoraysaa Israa'iil waxay tiri waxaynu ka jawaabi doonaa weerar kasta oo Iran nagu soo qaado waliba waxaynu kaga jawaabi doonaa inaynu annaguna garaacno oo aan weerarno bartilmaameedyo ku yaala bartamaha Iran hadaba idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegtay iyadoo soo xigeenaysa xulafadeeda in Israa'iil ay ka jawaabi doonto weerar kasta oo Iran iyo awlaadeeda ka yimaada waliba waxaynu kaga jawaabi doonaa ayay leedahay inaynu annaguna weerar ku qaadno bartamaha Iran inaynu burburino waa la soo hanjabaya yahuuddii waxay bilowdaan leeyahayna inay hanjabaadii markooda khitaan maalmahan oo dhan ayaa loo hanjabayay hadda ayuu waxa hadiina la soo weeraro Iran ay adiguna bartamaha Iran meel aan dhaafayno male waa idin weerareynaa adiga ee soo socda marka halka waxa ka muuqata in si fiican la isugu dhaaranayo waayay dhanka kale marka wali waxaynu ku jirnaa wararkii ku saabsanaa xiisadan ka taagan gobolka bariga dhexe barnaamijkaygii saakay waxaan ku soo qaatay oo aad la socoteen madaxda wadamada Britain, Faransiiska iyo Jarmalka inay bayaan ama warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin ay soo saareen dhowr qodob oo ahaa warmurtiyeedka ilaa saddex qodob in xabadda la joojiyo in dadaalka Mareykanka iyo John Biden la taageero laakiin qodobka kale wuxuu ahaa Iran iyo awlaadeeda inay joojiyaan inay weerar ku qaadaan Israa'iil arrintaa waxay uga sii daraysaa xiisadda gobolka dhexe Iran marka tiyihii ka xanaaqday waxa leedahay waay markii hore
وجهدني ويسين وعمبارين ويسين إسماعيل هنية مركي وضع كان اللي قلت لي محوا مستين مصحة مصحة بعطاس إن إسرائيل معلوم والبضاد حسوق يسولين يسول لباتين يسول إن إذا كهال دين مصحة سدين بركة أنا جل نوجو شيء جيسان وأنور ده جيسان ذيك الجبل كحيس دي سكينة يا إيرار كجوجيا وحاس ميلين إيران يعني. ما أنت وحيوسو جوابت مركة لمكي ملاحظة أها وضم هذا بريطن فرنسيسكا يشرملكا هذا مركة عن أرجنا وركي هو ويناء شيء كذا نكر عي إيران وحيلا ذاي بيان كي سدح جيسوت كها أي صوب هذا صارين ملاحظة سدح هذا وضن إن مركة سي كاسو وباقي إيران إن يجوجسو جوابت ويركا إسرائيل أي كقاضي سو si gobolka xaaladiisa aan uga sii daran afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran nikeli raado Nasir Kanani ayaa wuxuu sheegay bayaanka saddexda dowladood madaxdooda ay soo saareen Britain iyo Jarmalka iyo Faransiiska ee ku baaqaya in Iran aanay wax weerar ah oo jawaab ku qaadin Israa'il si aanay xaaladu u faraha uga bixin oo xiisadda gobolka aysan uga sii darin marka wuxuu ugu baaqay dowladahaasi ee reer Yurub معارضية دقالك إسرائيل غزة إني مركو هوركاها اللان طهران ويكاقو أنتاي إني دفاع ذو أمنيك إذا قرنكا إيو شرفت إذا إيو كرامة إذا إذن وركا ووحوووي دينينا إني نوارر جوابا قادينا ينكا لمشرتولي مركا وأركيسان إيران وحيلا ذاي waxaan kale ma ka hadashaan marka anaga weerarkeena gobolka dhan uu qariba kan uu sameeyna aleedii waxaas idinka ma yeelaneen iraniito niman caadi ma marka wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqneen intaa ayaa ugu muhiimsanay hadii Allaah idmo barnaamijyada dambe wixii hadana soo kordha ayaanu isla socodsiin doonaa inkastoo wari aanu dhicin wax weerara oo argoosiya laakiin mar walba uu dhici karo sida la leeyahay anaguna de isha ku haynayna haddii wax dhacaan waan idin la socodsiin doonaa ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan adinkoo heli kara macluumaadka halkii laga keenay iyo warbaahinta iyo halkii maaratay warkaas uu ka yimid anagoo idin la wadaagi doonaa haddaba barnaamijka la garay oo sheer garay meel kasto aad naga daawanaysaan sidoo kale barnaamijka haddaad dugu cusubtaa subscribe star youtube ka facebook ka follow garay intaan mar kale kulmayno saaxiibay nabadgelyo